halkan waa buundada weyn ee magaalada abaardheed ee gobolka gedo waxaa xilligan ka muuqanaya burbur baahsan oo saameeyey socodka dadka iyo gaadiidka isticmaala halkan waxay indhaha u qabanayaan godad halis ku ah isticmaalka dadka iyo gaadiidka isticmaala buundadan weyn ee magaalada abaardheed ee gobolka gedo dadka deegaanka waan kula kulanay buundadan weyn ayaa bulshada soomaaliyeed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ugu baaqay in buundadan ay qarka u saaran tahay inay goodo islamarkaana lala soo gaaro gurmad dhismo oo deg deg ah iyagoona intaasi ku daray haddii ay goodo buundadan ay ka dhigan tahay in iyaguna ay go'ayaan sidoo kale nolosha bulshada deegaankan waxaan u sheegayaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo intay arrintan qusayso in dayactir lagu sameeyo buundadan oo dhibaatada jirto wax laga qabto haddaana wax laga qabanin waa lagu halaagsamayaa midda kale waxaa weeye halbowlaha magaalada baardheer weeye buundada haddaana wax laga qabanin waxaa weeye khasaaro badan baa ka imaanaya dadkaa ku daadanayo xoolihii baa ku daadanayo wallaahi dhibaato weyn baa buundadan aan ku qabnaa aad bay u jajaban tahay dadka hadday isku tashtaan oo buundadan ay say u jajaban tahay wax looga qabto horumar weyn baa la gaarayaa hadda waa lagu howlan yahay mar walbo saan marka isbuuciba mar la joogaa saan loo sameeyaa marka hore jamcaan la suubin jiray dhibaatadaada ugu weyn maantana soo gaartay horto indha horta maana arkin waa ay burbursanaan jirtay oo hay-ada ay sameeyeen way jirtaa sii wad soo wad buundada baar dheere berihii baa taagan waa ebir hadday tii lugta ahaydu la mari lahaa tahay iyo hadday tii weynay tahay labadba waa israaceen waa cid u maqan tahay oo cid wax tari kartaa jirto hadday dowladda tahay hadday hay-adaha wax sameeyo oo ay tahay oo localka ah wax alla wixii wax ku qaban lahaa dekadaas isku xiraysay ilaa kenya iyo halkan waa ebir madaxweyne ra-iisul wasaare maxaa dhacay saan idin sugaynay idin weynay saan idin sugaynay idin weynay dumarkii iyo caruurtii buundaday ku laanayaan waan idin jecelnahay walaalaha naatiin waan idinku faraxnay waan idin soo dhowaynay calamadiinaan ruxnay 24 saac laakiin idinma aragno haddee kolleyba dabcan qurba joogtii adduun weynaha dadka joogo dhan ba waxaan ugu baaqayaa soomaaliya meel kaste taageero in buundada la siiyo caruurihii nooga daadanhayo wax walba dhibaato fara badan baa jirto waxa noogu horreeyo dowladda noo qabato waxaan ka codsanaynaa inay buundada naga hagaajiso oo maxay ahayd annaga maxay ahayd codka iyaga hadday dhagaystaan iyagoo mahadsan oo 114 salaamayo soomaali weyn gaar ahaan kayro iyo farmaajo oo aan salaamayo waxaan ka codsanayaa anoo ku nool degmada baardheere inaan aad aan dayaca nooga qabno buundada cumar aydrus axmed warbaahinta qaranka magaalada baardheere ee gobolka gudo